الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، سيد البشر وخير خلق الله تبارك وتعالى. أيها الأحبة في الله، waxaan soo gaarnay 10 dambe ee bisha Ramadaan. Ilaahay tabaaraka wa ta'aala ayaa mahad iska leh oo ku amaanan inuu ina soo gaarsiiyay nabad iyo caafimaad iyo khayraat badan. Ilaahay tabaaraka wa ta'aala inuu soo gaarsiiyay Allahasi tabaaraka wa ta'aala waa mahadsan yahay. Isagaan weydiisanaynaa inuu bisha inoo dhammaystiro oo khayr iyo wanaag ilaahay noogu dhammaystiro, ina waafajiyo. 10 dambe ee bisha haddii aynu soo gaadhnay bishiina ay wax yar ka laaban yihiin, taasi waxay tilmaamaysaa oo digniin u tahay 20-kii bisha ee tegay ninkii xumaan ku jiray oo isdaba qabo, ninkii wanaag iyo khayr hayay oo una siyaadso rabbigaana ku mahadi isagaa ku waafajiyey. nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi 10 dambe wuxuu bixin jiray dadaal uusan bixinin wakhtiyada kale. wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin bisha inteeda kale, dadaal ziyaada ah oo laban laaban oo aad u korsan ayuu nebigu la imaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. sababtu waxa weeye, 10 dambe waxaa la dhihi karaa waa bisha lafdhabarteedii weye, dhuuxii weye, meeshii ugu muhiimsanayd bisha way. waxaa ku jira habeenkii laylatul qadriga ahayd, sida nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. waxaad ka raadisaan buu yidhi 10 dambe ee bisha, haddana habeenada tirada isdheer. xadiid khaasa wuxuu ku tilmaamay nabigu sallallahu calayhi wasalam habeenka 27-aad. axaadiista qaarkood waxaa ku sugan 21 habeenkay ahayd in laylatul qadri ay noqotay, laakiin nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la halmaansiiyey. saxaabadu markay amaaraadkii calaamaadkii ay fiiriyeen sida uu tilmaamay 21 bay ahayd. taasi waxay tilmaamaysaa habeen gooniya oo loogu tashan kara ma jiree. waxaa suurtagal ah 10 in ay sanadba habeen gasho, waxaa dhici karta inay sanad 21 gasho, sanad 23 gasho, sanadna 25 la geliyo, sanadna 27, sanadna 29. marka adiga waxaad haleeli kartaayood hubtaayo waxay tahay markaad 10 dadaal bixisoodan kala goynin inaad helayso, shaki kuma jiro marka. saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, war inta kale oo dhan haddii lagaaga xoog batood kari weydo oo lagaaga qaalib noqdo ama aad ka caajisto 7 dambe ku taagsa, buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. sidaas daraaddeed habeenkaasaa ku jira, si gooniyuu nabigu u raadin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laanna waa jawhar wax walba ka qaalisan in la raadiyana ay tahay. sanadaha mid ka mida nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh 10 bisha ugu horeysuu ictikaafay isagoo raadinaya laylatul qadri, haddana 10 dhuxuu ictikaafay isagoo laylatul qadri raadinaya. 10 dambey jirtaa baa la yidhi, markaasuu 10 dambe haddana ictikaafay nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. waxay raadintaa la raadinayo ahmiyadda ay leedahayba waxay tahay miduu qur-aanku tilmaamayo waa habeen camalka lala yimaado, khayrka lala yimaado, taacada lala yimaadaay ay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo iyadu aynan ku jirin khayrkii iyo taacadii lala imaan lahaa. 1000 bilood oo iyada aynan ku jirin, oo zamanka intiisa kale ah khayr iyo taaco aad la timid iyo dadaal aad bixisay baa waxay ka khayr badnaanaya hal habeen dadaal iyo khayr aad bixisay. ilaahay fadligiisa waa deeq waaye, hiibo weeye. ummadda nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ilaahay ugu deeqay cimrigeedaa lagu kabay, leanna halkaa habeeni waxay u dhigmaysaa
سيدتن إيا صدح سنة إيا زيادة يردقنتا إلهي تبارك وتعالى بما هاتس كله ديق ذا أغمدا سيي نوغد قي لكن نعسك عقل الله وهاه والروح انتي مرتي أن كفى إذي سنين سيدانا أي كردافت نبي جينا وحليه صلوات ربي وسلامه عليه رمضان كمركو قال لي فيه ليلة خير من ألف شهر من حرم خيرها فقد حرم نينك القديم متقنا نينك الشقي إنكارت كرد عليه قتن متقنا ونينك ليلة القدر خير كذا لقى قديم سيدة سدرادت أي النبي صلى الله عليه وسلم دادال كاسيادة دا أبحنشري سيئو هبينك أهلو أو أهلالو أو أغفى إذا استصلوات ربي وسلام عليه أمدي سنة وأجلي إن دادال كايك قضى النبي صلى الله عليه وسلم رواية كان الصحيحين ككتمت من حديث عائشة وحي لذا هي أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنهما تبنك بشر رمضان قدام بيسا مركي سوق لها نبي محمد صلوات ربي وسلام عليه وحسمين تري سدح الرموت الحديث بيكو كات شد مئزارة قنتقو أتكي سنتري وأحيا ليلة هبين كي سنوى النولين تري وأيقظ أهله إهل كيسي حاسس كي سنوى كحين تري سدح ذا وصدح قضب أمهما قنتقو أتكي سنتري محالة قوضة تفاصيل كلك ديسمبر بي علمته قليا لكن ميت كوفي عن وحوية نبي محمد صلوات ربي وسلام عليه طبنكو هدو صوق له حاسسك إيا قريها وكفو غان جري لأن وحوكو مشغول جري إله طاعة بيس سان تلمامي دون وعتكافي جري طبنك الدنب نين اعتكاف سنة رير إيا حاس إيا قلمو إيا تاتابشو إيا شهوة اسمي قانان سيد الله القرآن الكريم كاكو الشيء ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد إذنكم مساجد اعتكاف سندمر كتاتاب شدود يقل مضوضة هالصمينينا سيداس دراد حاسسك وكفو غانشري لأن وحوي إنت هوش أقبان يا صلوات ربي وسلام عليه حاجدي سأو قدني إيا إنتو كقبي سني إنت يرت أبو ديدا يا إني كلمت صلوات ربي وسلام عليه ساس دراد وكفو غانشري حاسسك مساجد وقوق إجري اعتكاف قوض تاسي وقضب كهروي قضب كاللوات صلوات ربي وسلامه عليه وحو النولين جري هبين كيس زمن كان نولوش يسو وطاعة إله قوبها إيا قريها نولوش وضو وإله طاعة ديس قلوبتا نولوش وضو وإله ذكر جيسية طاعة ديس مال ذكر إله اللقواه هو ميت وقت اللقواه مكان اللقواه قلب اللقواه أف اللقواه نرال اللقواه ونرال دي متايواه سيدة ازدراد النبي محمد صلوات ربي وسلام عليه هبين كي سوى نولين كري محوكو نولين كري إله طاعة ديس سلاة دي ستاقي كري ذكر قالها يبوهين كري قرآن كو أخرين كري خيرات كو كددالي كري صلوات ربي وسلام عليه هبين كورد نمبو سو كري كري والرأي هبينك انتي سبدن بو سو جيدي جيرين وا راي علماء قاركود اي قبال هبينك غالب كي سو جيدي جيري صلوات ربي وسلامه عليه او وحير هدو انها اسغشدو وا سو كيدي جيري صلوات ربي وسلام على اله هبينك او اله طاعدي سو كو ودن نوليه نبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه مركو سيدا سمينيو قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر بنص القران اله ذنبك سي هوري كي سي ذنب بو ضاف درجاتيس آخرنا وميل أول درجاتيس آخرنا ميل بإسكتها لغرانتي ومضموع محوص إذا أصمينا يددالك أصمينا أفلا أكون عبدا شكورا هدي إلهي إنتا إسيي ميان إسلغاني سو إنا كالشكري ما شكري عبادة وحو كان يا إنا العبادة سيبت سطو ود إلهي تبارك وتعالى ضاعد سيسي ياديس إن قال لي نوتشي دينا يا والنبي يقول إن برا يا صلوات ربي وسلام عليه طبعاً كذن بهدي سواق شو فرقك كع ترتمى خيرك كود دالة صلوات ربي وسلام عليه وحكنا النبي قال إنه قضب كسد هذا وسمين شري وياه أي قضى أهله غير كي سوى توسين شري هردا دوك كعن شري لأن إلهي ما قرآن كريم كقو أمر وأمر أهلك بالصلاة أهل كاجا حاسس كاجا أمر صلاة أمر واصطبر عليها كن صبر بالي كل صبر أنك أكون رزاقين
irsaaqdaadu annaga korkannagay saaran tahay, laakiin xilka ku saarani waxa weeye ehelkaaga inaad salaada amarto arrintaana korkeeda aad ku sabirto. Wixii risiqa annaga noo daawa annagaa bixinayna ilaahay tabaaraka watacaala, addoommada risiqooda isagaa kafaalo qaada. Nebi maxamed baa sidaa lagu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, asagoo amarka rabbigii fulinayo ehelkiisa kicin jiray, kama fi saxiix rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeenkii xilli dambe intuu guureeyo oo uu tago guriga gabadhiisa Faatima iyo inaadeerkii Cali ibn Abi Taalibin radiyallahu tacaala canhumaa gurigooda iyagoo hurda intuu ku gargaraaco ayuu wuxuu dhihi jiray, war miyaydaan istaagaynin oo tukanayn, war maad kacdaan oo tukataan buu dhihi jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Taasaa nebigu ka duulaya sal alay wasalam, leanna meesha waxaa ku qarsoon sir baa ku qarsoono dadka ehelka ah ee khayrka isu kaashanaya is-amrayaay naxariis ilaahay baa ku soo degta. wuxuu nebigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, allaha u naxariisto nin habeenka qaar ka mida istaagay oo tukaday kadibna reerkiisa kiciyey oo ay tukatay, hadday kici weydana biyo ku sayra say uga kacdo hurdada. allaha u naxariisto haweenay xaas habeenka qaar ka mida istaagtay oo tukatay kadibna ninkeeda kacisa oo uu tukaday, hadduu kici waayana biyo ku sayday, allah u naxariisto. waa qoys iskaashanaya, waa midka caajisa la kicinaya, ka nashaadka hayaa kicinaya, khayr baa laysu kaashanayaa. allah tabaaraka wa tacaala amarkiisaa la fulinayaa, watacaawanuu cala albirri waattaqwaa. sidaas daraaddeed ehelkaagu naar inay ka badbaadaan, jannada galaan, khayraadkan degaya tobankan dambe saami fiican ka qaataan, adduunkaad la jeceshahay aakhara la jeclo. haddii maanta layna dhihi lahaa yaa tobankan dambe ruuxii soo jeedaayey, ruuxiiba waxaa la siinayaa 83 sano soo socota wixii ku filaan lahaa oo dhaqaalaha oo kharasha oo lacag oo guryo abaa la siinay. war ma caruur baa seexan lahayd, mise dumar baa seexan lahayd? soo kulli hurdada lagama wada kaxay, waa la soo wada jeedi lahaa. haddii adduunyadii aad kula dadaalaysa ehelkaaga, aakharadaa ka muhiimsan, qabrigoodaa ka muhiimsan, qiyaamadoodaa ka muhiimsan, la kulanka rabbibaa ka muhiimsan, jannadaa ka muhiimsan, waxaan balanteedkee adduunyada waxaa ka qaalisan aakharadaa ka qaalisan. sidaas daraaddeed buu nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ehelkiisa kicin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh walaalayaal, waxyaaluhu samayn jiray waxaa ka mid a tobankan dambe waa ictikaafi jiray, masaajidku ku ururi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, masaajidku ku keliyeysan jiray dadka intuu ka dhex baxo, khaymad yar teendha yar buu masaajidka dhexdiisa ka dhisan jiray, teendhadaasuu geli jiray, salaad waajiba inuu usoo baxo ama xaajo gudashadeed u soo baxo ama cunto iyo cabitaan lagama maarmaano u soo baxa mooyaane halkaasuu ku jiri jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. tobanka dambe waa ictikaafi jiray, ilaa ilaahay tiisii uga timidna muu daa'imi jiray nebigu sallallahu calayhi wasalam. hal sano ayuu ka tegay, halkaas sanana iyadana wuxuu uga tegay sabab bay lahayd. markuu nebigu teendhadiisii dhistay uu geli lahaa, ayaa xaasaskiisa qaar ka mida intay yimaadeen bay teendhadii dhinacyadeeda teendhooyinka taageen. nebigu markuu arkay sallallahu calayhi wasalam teendhooyinkan tiisii dhinacyaheeda ka taagtaagan, waa fahmay arrinta dumar isu masayrsan in ay hawshoodu meesha ka socoto u fahmay. markaasaa wuxuu yidhi albirna aradna, ma khayr doon baa dumarka sidan sameeyey, kadibna teendhadaydii fujiya buu yidhi, waa la fujiyey. sanadkaa waa ka tegay ictikaafka, laakiin wuxuu ictikaafay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ramadaan markuu baxay, tobanka hore ee bisha shawaal buu ictikaafkii geliyey nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. ahmiyadda ay leedahay garanaysa, xataa hadday lidaraf lisabab mucayana hadduu uga tago nebigu sallallahu calayhi wasalam dib buu ka keeni jiray. saasaana caado u ahay camal uu daa'imay oo uu ka dhigtay, daa'im ka dhigtay, joogto ka dhigtay, hadduu ka tago waa soo celin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xataa camalkaasi sunnaba ha ahaa. saasuu nebigeennu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. marka ictikaafka waa sunnadii hadyigii nebigeenna, ciddii kari karaysa inay masaajidda gasho tobankaa dambe oo loo go'o oo adduunyada laga dhex bixiyo mashaaqisheeda, ilaahay dikrigiisa loo go'o, ducada loo go'o, qur'aan akhriska loo go'o,
salaadii qiyaamka loo go'o, dikriga Rabbi loo go'o, inaad adduunyada ka dhexbaxdood Rabbiga la keliyowdo tabaaraka wa tacaala. Ixtikaafka macnahaasaa la yidhi. Wuxuu leeyahay Al-Allaama ibn al-Qayyim calayhi raxmatullah, xaqiiqada iyo macnaha ixtikaafka markuu ka hadlahay wuxuu yidhi xaqiiqadiisu wax weeye ixtikaafku xidhiirka aad la leedahay khalqiga inaad goyso. Maxaad u goynaysa? Si aad u furato xidhiirka Rabbi daacadiisa. Xidhiir horoo kuu furnaa iyo janalo badanoo kuu furnaa baad soo xidhaysaa, kuwo cusub baad furanaysaayoo Rabbiga iyo daacadiisa xaggiisa xidhiirkaagu u badanayaa. Taasaa la yidhaahdaa buudhi ictikaafka. Markastoo ruuxu aqoonta Rabbi ku badato, maxabadiisuna ay ku badatana, wuxuu jeclaanayaa inuu Rabbigii u go'o tabaaraka wa tacaala, oo khalaa'iqdan uu mukhaalatadan la samaynayay uu ku dhex jiro, wuxuu ka jeclaanayaa intuu Rabbigii u go'o inuu la cidloobo oo Rabbigii la munaajoodo oo Rabbigii la koodo oo kitaabkiisa akhriyo. Sidaasuu ka jeclaanayaa ruux tobankan dambe marka nabigeenu saasu samayn jiray sal alay wasalam. Macnaha ictikaafkuna macno samayn mayso walaalayaal, inaad masaajidka dhex fadhido caalamkiina kuu furan yahay, sheekadaaduna halkaa u badan tahay, ganacsi masaajidka gudihiisaad ka kala rogaysaa, internetkii baa kuu furan, meeshaa qaarkood shukaansi baad ku jirtaaba, waad ictikaafsan tahay, shukaansi baa lagu jira, waad ictikaafsan tahay, xidhiir baatilaad ku jirtaa, waxaan macno lahayn baa wakhtigaaga qasaya. Barahan aadamuhu ku xidhiidhe, bulshadu ku xidhiidhaad, kolba mid gelaysaayo mid uga gudbaysaa, internetkii baa kuu fura, waadna ictikaafsanta, waar kac iska shaqayso, kac shaqayso, meesha aad fadhido macno samayn mayso. Ictikaafka macnihiisuna sidaa maa, ictikaafku waxa weeye shaqooyinkaagii muhimkaa baad soo xidhay, ganacsigaagii baad soo xidhay, muhamtaadii baad ka timid, reerkaagii iyo qoyskaagiiyo kuu baahan baad ka soo dhex baxday, ilmahaagii baad ka soo dhex baxday, halkanaad u soo go'day. Hadday sidaa noqotay, markaa waxaa ii furnaanaya internetko, saan doonaan u xidhiidhaya maya? Nacam, waxyaalaha lagaa maarmaanka dhib male, soo xaajo gudo, cuntiyo cabitaan baad u baahatay soo gudo, xidhiidh lagaa maarmaan oo gaaban baad u baahatay samee. Xayla nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maameyn habeenada maalin isagoo ictikaafa masaajidka ku jira ayaa xaasaskiisa mid ka mid a u timi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxoogaabay la sheekaysatay isagoo ictikaafsan. Kadibna markii ay dhammaysatay way soo baxday, nabiguna sal alay wasalam waa la soo baxo, waa sagootiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wax yar oon dhib lahayn oo iska mubaaxada laa ba'sa, laakiin wakhtiga in la wada geliyo wixii laga soo cararay, bannaanka looga soo cararay masaajidda gudaheediya, waa la ictikaafsan yahay maya? Hawshaasi waa in lagu baraaruga waayo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh walaalayaal, waxyaalaha uu inagu irshaadiyey waxaa ka mid a bishan tobankeeda dambe, khaasatan laylatu lqadri, habeennada loo badinayo inaynu ducada badinno. Weliba ducadu waa kala tahay ilaahay dembi dhaaf weydiisigiisa inaan badinno, leanna habeenkaas siduu nebigu sheegay sal alay wasalam, ruuxii habeenkaa istaaga oo khayr ku soo jeeda asagoo alla rumaysan, khayrna doonayo dan kale aan lahayna ilaahay dartii u taagan, yaa ruuxaasi dembigiisii horaa la dhaafaa. Waa habeen marka iyo xilli dunuubta la dhaafayo. Allah marka gacmaha u horso oo Rabbigaa bari oo cafi weydiiso oo saamax weydiiso oo dunuubtaada inuu dhaafo weydiiso oo qalbigaaga nadaame iyo qoomamaha ka arko wixii aad samaysay inaad ka xun tahay oo tawbad keenoo Rabbi u soo noqo tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan ummulmuminiina caaisha, waxay ku tiri rasuul ilaahi ka waran, haddaan ogaado laylatu lqadri habeenka ay tahay, maxaan dhahaa, maxaan ku hadlaa, maxaan akhriyaa? Oo may ogaan kartaa? Wa tabcan ma ogaan karto. Nabigaa loo sheegay laylatu lqadri, kadibna waa laga qariyey, waa qarsaday alla tabaaraka wa taala, lixikmatin yaclamuha, ma ogaan karto. Laakiin waxay ka wadaa, haddii malahaygu u bato habeenka laylatu lqadri ay tahay, habeen hebel haddii malahaygu u bato oo qalabatu dhanni ay timaado, rasuulka ilaahay oo maxaan dhahaa? Nebigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, waxaad tidhaahdaa ood ku ducaysataa, allahuma innaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu canii, allah waxaad tahay midka cafinta badan, addoommadiisa aad u cafiya, cafigana waad jeceshahay, addoommadaada inaad saamaxdood cafido waad jeceshahay,
allow iska kay caf isaamax adoonkaagii baan ahay khaladaad baan galay waan dambaabay waan xad gudbay allow adoon kuu soo noqday ilaahu i caf iska kay saamax ducada badigu nabigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh taana waxay ina baraysaa tobankan dembiya habeenada laylatul qadri la filayo cibaadaadka iyo taacaadka ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mida ducada ka mida bal xataa xilliyada kale alla tabaaraka wa tacaala wuxuu aad u jecel yahay addoonkiisa inuu baryo adducaa'u huwa alcibaada cibaadada ilaahay addoommadiisa u abuurtay iyadoo dhanba waxay isugu timaadaa cibaad waxay isugu timaadaa baryada isugu timaadaa cibaada waa baryo cibaada waa tuugmo ilaahayna wuxuu jecel yahay inuu addoonkiisu tuugo inaad tuugno marka aan tuugitaanka baryada tadaruca isliidida isu dhiibidda tawbadda aynu badinno insha allahu tacaala sida aynu uga faa'iidaysanno tobankan dambe waa wakhti kooban maahiya ilaa layaali wa ayaam wa saacaad waa wakhti kooban berina waa dhammaanaya waa khasnad waxaad gashataad leedahay in khayran fa khayr wa in sharran fa shar ibna aadam إش ما شئت فإنك ميت وأحبب من شئت فإنك مفارقه واعمل ما شئت فإنك مجزي به وكن كما شئت فكما تدين تدان صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ردنا إليك ردا جميلا اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين اللهم ألف بين قلوبهم اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم يا حي يا قيوم اللهم ولي أمورنا خيارنا اللهم ولي أمورنا خيارنا اللهم ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا اللهم أصلح أئمة المسلمين يا حي يا قيوم ووفقهم لتحكيم كتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم اللهم أصلح ذات بين المسلمين اللهم اجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين اللهم عتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار اللهم اجعلنا من عتقائك من النار في هذا الشهر الكريم وسبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك